qisadan waxaan ugu magac daray habaar waalid har lagu mahelo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, shallaay, murugo iyo ciil ee nolol xumo intaba ay kala kulantay yaraanteedii kibir, mutakabirnimo, madax adeeg ee kula dhaqmaysay waalidkeeda. Inta badan dhalinyarada markay soo baxayaan, waxaa jira qaar aan waalidkooda ixtiraamin, aanan qadarinin hadalka waalidkoodana ku celiya. Waxaa xaqiiq ah qof walba oo maanta waalidkiisa ku dheela inay beri qabsan doonto, laakiin qof walba waxaan leeyahay, inta aynan ku qabsanin, maanta ka fikir intay waalidkaaga ku nool yihiin. Qisadaani waa qiso cashar u noqon karta qof walba oo waalidkiisa maantay haysto. Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka. Waanigu ah Subar Carab. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jarmalka. Waxay dhaahday waxaan ku dhashay Kismaayo kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa gabadha keliya ee aabbahay iyo hooyaday dhaleen. Inta kale waxay ahaayeen afar wiil oo aniga la dhalatay. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa aabbe iyo hooyo iyo shan caruur ah, afarna wiil ay yihiin, halna gabadha ay tahay. Gabadhaasne aniga ayaan ahaa, ayay tiri. Nolosheena waxay ahayd, ayay tiri, mid aad u qurux badan. Aabbo wuxuu ahaa nin shaqaysta dugsiga Qur'aanka markii nala geeyey ee Cabaar aan dhigannay. Kadib waxaan bilaawnay iskoolkii. Anigu waxaan ahaa yaraanka guriga iyo gabadha guriga intaba. Waxaan ahaa gabar ay aad u ilaaliyaan afarta wiil ee la dhalatay, ayay tiri. Xaqiiq waxaa ah in aan ahaa gabar iskoolka xaflad walba ka jirta qabanqaabo xoog leh gelisa, haddii la ii diro iyo haddaanan la ii dirin. Waxaa xaqiiq ah afarta wiil ila dhalatay waxay aad u nabcanaayeen inaan maalin walba xaflad aado. Aniguna haddii xafladda la ii diido iyo haddii la ii ogolaado, kor iyo hoos waxaan ahaa qof safka koowaad ah oon aado. Aabbahay wuu garaacay, hooyaday way igu garaacday, walaalahay iska badaa. Si walbo lii garaaco, si walba oo la ii dilo, waxaan ahaa gabar xafladda aanan ka haraynin ilaa inaan xanuunsanahay meehe. Waan isku dhibsannay aniga walaalahay iyo hooyaday iyo aabbahay xaflad aadidda, ikana dilid igama joojiyaan, aniguna inaan ka haro marna ma garto. Wuxuu waqtiga socdo waan soo weynaaday. Xaqiiq waxaa ah inaan gurigeena wax xoolaa ka qaban jirin, ilaa waxaan jeclaa inaan xafladaha wax ka qabto qabanqaabiyo. Walaalahay mar walba waxay ahaayeen kuwa waano iyo dil intaba iskee dara, laakiin aniga qof wax maqla ma ahayn. Wuxuu waqtiga socdo labada wiil ee noogu weyn ayaa baxday oo tahriib aaday. Wuxuu waqtiga socdo aniga wiilashaan isdhibsannay aan xafladda layga reebin. Ugu dambeyn labadii kalena way tahriibeen oo qurbaha ayay galeen. Hooyo iyo aabbo aniga oo keliya ayaa u haray. Runtii aabbo marna ma uusan jeclayn inaan aniga xafladda aado, laakiin aniga wax walbo la sheego, si walbo la ii waaniyo hadalka waalidkayga, marna ma aanan maqli jirin. Keliya waxaa ii muuqatay xafladdaas aan aadayo. Wuxuu waqtiga socdo oo aniga aabbahay aan kadeed isku noqonnay xaflad walba aan taaganahay, oo xataa magaaladii aan ka noqday. Waxaan aad u xasuustaa inaan baxo oo meel deyn aado, ayaan xaflad walba dhar soo qaadan jiray, asxaabteedana u soo qaadi jiray. Qoladii deynta igu lahayd makaan in muddaha jiidjiido. Ugu dambeyn waxay dacwo u aadi jireen hooyo ama aabbo. Runtii aniga aabbe iyo hooyo dhibaato aad u weyn ayaan isku qabnay. Waxay sidaa ahaato, aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray, xaqiiqdii gabadhayda adigu ma ducaysnid, waayo mar walba waad iga murjisaa, mar walba waad iga oysiisaa, waayo mar walba xumaantaada ayaa la ii sheegaa. Marnina inta la taagnayd, mar xaflad aroosay aaday, xaflad fanaaniin ay aaday,
runtii gabadheyda anigu waxaan magaaladan ka ahaa nin la yaqaano oo sumcad wanaagsan ku leh laakiin sumcad walba aan lahaa adiga ku dheeshay runtii dhowr mar ayuu aabbahay agtayda ku ooyay si walba uu ii garaaco wuu ii kari waayey heer waxa uu gaaray aabbahay uu awood bido inuu agtayda ku ooyo wuxuu igu ooyo oo ii kari waayey ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu dhahay xaqiiq waxaa ah maantay maalin aan ahayn ayaa ka shallayn doontaa ubadka adiga aad dhasho ayaa sidan kuu dhibi doono waay dhibtay waad ii kadeeday xaqiiqdii waxaa tahay hasha gabar ee ilaahay siiyey laakiin marmarka qaar markaan ku fiiriyo ilaahay inuuna gabar isiinin ayaan ka jeclaan lahaa maantay xaaladda aa ku sugan tahay runtii aabe si walba wuu isku dayay qur-aan ayuu isaaray cid walba ayuu ila kaashaday laakiin aniga waxaan ahaa gabar xaflad walba oo magaalada ka dhacdo taagan wuxuu waqtiga socdo aabba ayaa xanuunsaday waxaan ahaa gabadha keliya ee guriga joogto anigoo caawimaaddayda loo baahan yahay oo hooya aabba runtii habeen iyo maalin ay ku soo jeedo anigu waanan kala jeclayn oo runtii markuu wax la ii dir xataa aan dhibsanaayo ayaa galab xaflad isku diyaariyey iyadoo lii dhahaayo aabbaha waa sakaraad dadka guriga buuxo waad u jeedaa gabadhayda ha bixin hooyada iyo dhahayso ayaan dhaqaaqay oo waxaan aaday xafladda waxaan soo boodboodo oo aan soo damaashaado waxaan dib ugu soo noqday guriga runtii dadkii oo oynayaan ayaan imid haddaan fiiriyey aabbahay waa uu geeriyooday runtii markaa waan murugooday laakiin xilliga kuma aanan waana qaadanin aabbahay inuu geeriyooday runtii maalmo ayaan murugooday kadibna halkii ayaan ka bilaabay inaan xafladdaydii aado hooyo waxay igu dhahdaa gabadhaydii aabbaha wuu geeriyooday isagoo kaa xun oo aan qalbigiisa ku wanaagsanayn ayuu aabbaha geeriyooday waa dhibtay waad kadeeday aabbaha waad ka oysiisay xaqiiqdii maantii waa uu geeriyooday hooyo macaan aniga runtii xanuunkii aabbaha iyo murugadii aabbaha ayaa weli ii muuqato gabadhaydiiyey aabbaha isagoo ku habaaray ayuu geeriyooday gabadhaydiiyey soo kama baqaysid anigana anigoo ku habaaraayo aan qalbigayga ku wanaagsanayn inaa hooyo macaan geeriyoodo hooyo waan ku baryayaa sidaan wax ka beddel adduunyadan waad arkaysaa aabbaha ku soo koriyey ee intaa kula soo ekeysiiyey ayaa maanta carrada ka hooseeyo hooyo waxaa loo baahan yahay geerida in lagu waana qaato weli aabbihii adiga ku dhalay ee ku soo koriyey ayaad ogeyd in ilmihiisa uu kugu jeclaa ayaa ka oysiisay ugu dambeyn isaga oo aana qalbigiisa nadiif ku ahayn geeriyooday aabbaha siduu u geeriyooday ayaa adiguna u geeriyoon kartaa hooyo macaan tan waa adduunyo xaflad laga boodboodo waxba kuuma tarayso meeqa mar ayaa aabbaha lagu yidhi gabadhaada xaflad hebel ayay joogtay waqti dambe ee habeena ayay waddadaas maraysay nin ayay meeshaas la taagnayd hoteel hebel ayay ku jirtay meeqa mar ayuu aabbaha dhigihiisa ku dhaceen hooyo macaan anigu maanta waxaan ahay qofka waalidkuu ah ee kuu nool gabadhaydiiyey waddada aa ku socoto ma aha waddo wanaagsan gabadhaydiiyey ka fiirso waxaa xaqiiq ah inaan xilligaas si walba ee hooyadee igula hadasho aanan maaragta dheg jala qusiinin aan xaflad walba tago waxaa xaqiiq ah dadka qaar inay igu cayn jireen aabbaheed oo xanuunsan oo tacbaan ah oo sakaraad ah ayay baxday xafladaaday iyadoo xaflad ku maqan ayuu aabbaheed geeriyooday kuma waana qaato wuxuu waqtiga socdo oo meel walbo deen liiga dhego hooyo loo imaado xaqiiqdii wiilasha walaalahay ah way dhibsadeen sida anigu un deynteeda ay u bixinaayeen aad bay ii nacayn nin ila hadla ma leh oo go-aan ayay iga gaareen afartooda hooyo laakiin waa hooyo wax dhashay si walbaan u xumahay xumaan walba aan suubinaayo waxay ahayd qof aanan iga quusanin ugu dambayntii waxaan qasi karo inaan qasay waxaan dhibi karo aan dhibay magaaladii ayaa iga hor imaatay ugu dambeyn hooyo walbo kismaayo ku nool waxay iga ilaalsataa gabadheeda gabadhii lagu arkaan oo ila socoto waa la garaaci jiray xaqiiqdii
magaaladii waxaan ka noqday qof soo taagan waxaan ugu dambeyn go'aan ku gaaray aniguna inaan tahriibo oo waddadii walaalahay ay mareen amaro xoogaa lacag ayaan isku arursaday hooyo dahab u yaalay ayaan xaday sidii aan ku baxay gabdho kale ayaan waday waan baxnay suudaan ayaan tagnay runtii cidna uma sheego markaan liibiga galay oo nala qabtay magafayaasha ayna qabteen oo qasab ay noqotay inaan hooyo soo waco ayaan soo wacay anigoo liigu dhegan yahay oo oynaayo hooyo waxay igu tiri meela aana kaa raadinin ma leh xaqiiqdii waxaan yidhi si walbay u wareegto ee xafladda u aado habeenkii wakhti dambeba ha gaartee way imaan jirtay tiyo intaan maqan waxaan sugayay meydkaaga halkay aaday waxaan ku dhahay anigu waan tahriibay haddana waxaan joogaa liibiyo waa lay haystaa intaa markaan dhahaye ayaa telefoonka carabti la boodeen hooyo way fahmi weysay ugu dambeyntii nin ayay u dhiibeen carabiga iyo soomaaliga yaqaano waxay ku dhaheen gabadha anaga haysanno haddii aanan lacag 9,000 la dhiibinne waan dilaynaa xaqiiqdii aad baa la ii dilay ugu dambeyntii hooyaday waa hooyo wax dhashay iyadoo oynaysa ayay tiri alla waxa rabtiin waa idin siina ha iga dilinina gabadhii ugu dambeyn hooyo waxay wacday wiilashii waxay ku tiri gabadhii walaashiin ahayd ugu dambeyn liibiya ayay ku xiran tahay waa laysoo wacay iyadoo la dilaayo oo xaaladeeda ay aad u liidato waan ogahay wiilashayda inay qalad badan gashay walaashiina gabadh xun ay tahay laakiin haddana waa walaashiina aniguna waa gabadhayda haddii aad ducadeeda rabtaan ilmahaygiyow anigu waxaan ahay hooyo wax dhashay waan ogahay dhibaatada iyo xumaanta ay soo bisay haddana hooyaan ahay oo mar walba u danqanayso ubadkeeda hooyo waxaa idinka codsanayaa lacag 9,000 ayay sheegteen hooyo macaan inaa bixisaan walaalahay waa ay diideen waxay dhaheen ha la dilo taasoo aan ogeyn xumaanteeda haddii ay yurub imaatane xumaan kaley geesanaysaa hooyo macaan inaga daa hooyaday si walba ayay ugu oysay waxay ku tiri waa gabadhayda haddii ducadayda arabtaan anigu ay jeceshihiin waan ogahay inay xumaysay ayna murjisay laakiin sidaasay tahay wiilashaydiyo haddaad ducadayda rabtaan waxaan rabaa gabadhaa inaad soo daysaan ugu dambeyntii wiilasha walaalahay oo ku qasban hooyo darteeda ayaa lacagtii soo shubay waa la isii daayey ugu dambeyntii waan baxay wuxuu wakhtiga socdo badda aan galo talyaaniga aan tago waxaan rafaadaba ugu dambeyn jarmarka ayaan imid markaan jarmarka imaaday cidna ma aanan wicin go'aan waxaan qaatay kuway la dhashay macal hooyo inaan wicin oo hortaydaan u socdo horteyda ayaan u socday cidna lamaana tashanin go'aan ayaan qaatay in magaca soomaali aanan layga maqlin wuxuu wakhtiga socdo oo jarmarka aan joogo ugu dambeyn sharci yar ayaan helay go'aan waxaan qaatay qof soomaali aan lagu arag waxaan la qabsaday caddaankii waxaan la qabsaday south afrikaankii halkaa joogay itoobiyaankii halkaa joogay ayaan iskala qabsaday waxaan socdo marba nin aan xiriir la yeesho ajaanib ah oo aan socdo dhibaatada igu weyn ee nolosheeda qabsatay waxay tahay nin walba oo caddaan oo aan xiriir la soobiyo in muddo ah markaan wada soconno shil gaari ayuu ku dhintaa gaarigaas uu ku dhimanayo aniguna waan saaranahay waxba iguma gaaraan laakiin waxaa dhinto wiil walba oo aan xiriir la yeesho wiilkii saddexaad markuu geeriyooday oo aniga murug keliyana habeen walba markaan seexanayo waxay hor imaanayo waxaan ka sheekeyn karin murug mugdi shaqo waanaystaa lacag waanaystaa nolosheyda wax ka maqan ma leh haddana waxaan ahay qof murugaysan oo maanta oo dhan cabsi ay ku beeran tahay nolosha oo dhan mugdi looga dhigay asxaabtaydoo tiro badan anigoo haysta haddana mugdi aan dareemaayo ma marka qaar waxaan arkayaa anigoo meel baara joogo oo la caweynaayo haddana anigoo oodin inay igu taagan tahay halkay iga taagan tahay aanan garanaynin heer waxaan gaaray jaanibtii aan saaxiibada la ahaa xataa inay inacaan ay dhahaan tan qumayo waay wiil walba xiriir la soo biso waa uu geeriyoodaa heer asxaabtaydii ay iga kala ordaan keligay aan noqdo shaqada markaan ka imaado aan guriga imaado murug waxyaabo xun aan ka sheekeyn karin
مجدي عبسي أيها يغبيران دكتران أطاقي وحوال بان سوبيي حقيقة دي تلوين بدانا ليسيي وحبا اسكيما بدالان أنيغو هويي دي والالهي ور أن كهايو إلهي أورو ماله لغالان هلي قف بدا آدنا ومانا باحنين لكن حيتر يسال عقتان هيستو مجدي إيا سحرير أيان كنو لهي وحو وقتيغ سعود أو أنا أتكي سنواي وقدم بينكو آن وحان غاري إنان علماء أتاقو أو حالة دا أنيغ إهيساتو آن أشيغو وحان أتاقي علماء دي وحان كنو لهي لعقوان إستا شغوان إستا سداسيتا هاي وحانا هاي قف مروغيسان أو مجدي إنو كجري عليز دريمايو أو ما أنتو دن فكرايو هادان بقول كن أو قف نحقلو وحان أمالينا يا قف ميل عدلاء كنول أو كيليجي سينانا هاي عبسي أيا إغو بيران مركاسي وحا إغو دهين سلاة دا سيدا إسكو تيهين وحان كودا هاي سلاة دا إسكو مفيعنين أو متو كدو وحا إغو دهين مركا إغو هريسو إلهي إسكو حر إلهي دن بدافو يديسو سلاة دادان مدى إغو هريسو أكا فكرتو نقو قفك مسلم كاه سلاة دا نور إيو هيل أيا إغو نقو تا وإيها يان كودا هاي حقيق دي وحا آه لرقف مسلنا حران كرو إنانا نهيسان قوان وحان غاري دمان دركيجي إنان بدلو أو دروان أكسان آن صوغتو وحان بلاوي إنان سلاة دي توكدو آن مارك تاي وحيابيهي آن سو بنجري آن اسك دايو أو آن مسجد كتاغو علايسكي وحبا اسك مبدلين سي والبو توكدي قرآن إنان أقرستو أوندغيستو أيان اسك دايي وحوالبان سو بيو culayski mugdigi murugadi cidladi inta way heysa waan adkaysan way marba markay ka dambeyso culayski iyo mugdigi kurbadi way ugu badatay ugu dambeyn dib waxaan ugu noqday culimadi waxaan ku dhahay waxa ay dhahdeen hadii aad ilaahay isku xirto salaada tukato ays wanaajiso xumaantaan aad ku jirto aad ka baxdo culayskan uu ka dhamaanaya laakiin waxa xaqiiqa إن وح علاس إجا دمادي أون سنجرين ولي علاس كي إمروجي ذي أنكو نالهاي مركاسة وح يقول هين هذا قو صلاة تكنايو إلهي كبقايو حمان تيسك إلهي إن هذا عبسي يمرك نالاتو رنتي وشيك هذا علم ذي متكم ذا أي وح يقول هاي هذا قو حيابها صوصو بسي وحنو ملاين يا وحيابة آدوا وين أو قاب درن أي صو بسي متكم ذا وح يقول هاي adigu waalidkaaga ma noolihiin mise ka duceysataa markaas waxaan ku dhahay runtii aniga waxaan ahaa gabar dhib badan waalidkeeda dhibtay aabahay xaqiiqdii markuu geeriyoonay anigu xaflad aroos ha jiro oo isaga raali u ka aheen ayuu geeriyooday aabahay wuxuu iga kari waayay inuu arooskii xafladaha iga reebo way garaacay wuxuu iga qaban waayay ugu dambeyntii aabahay wuu igu agoon jiray laakiin aniga marna kama aanan harin xafladda aabahay isagoon ii wanaagsanayn oo qalbigiisaan ii wanaagsanayn oo runtii isagoo xanuunsan qolka markaan u galo indhaha kaliya iga fiirin jiray ayaa haddana ismaalintu geeriyoonay anigoo xaflad ku maqan ayuu geeriyooday aabe runtii markaasi waxay igu dhaheen subxaanallah hooyadaani waxaan ku yiri hooyaday runtii way nooshahay laakiin hooyaday wax aan u reebtay ma leh runtii waan ka ooysiyey waan ka qeylisiyey waan ka murjiyey wax aana ku soo binin hooyaday ma leh inta sane ee halkan aan ku noolahayne hal maalin maanan wicin waxaan wacay markaan liibiya joogay ee ay haysteen magafayaasha laakiin markii lacagta la soo shubay ee liiga soo daayay wixii ka dambeeyey hooyaday dib umaanan wicin noloshaan ayaan iska galay go'aanna waxaan ku gaaray qof soomaali xataa inaan la hadlin subxaanallah aad bay u yaabeen culimadii way isfiiriyeen waxay sheegaan ayay garan waayeen waxay dhaheen gabadheena runtii waxaa ku socotaa aad ku jirtaa wadda aad iyo aad u xun waxaana ku leenahay aabbaha waa uu geeriyooday maantay hooyadaa ayaa nool hooyadaa ka ducayso hooyada cafis weydiiso runtii dhibaato aad u weyn ayaad ku nooshahay waayo hooyada
waxay kula soo martay dhibaato aad u tiro badan. 9 bilood ayaa caloosha kugu waday, mar badan ay u boodaysay, xanuun adiga darta ah ay ku rafaaday markay ku dhashay, kadibna kuma aynan dhigin naas ayay ku siisay, ku soo barbaarisay, habeeno badan kugu dhafartay adigu, laakiin abaalkeeda maxaad ka dhigtay? Inaa ka oysiiso warkeeda aadan maqli, runtii waa dhibaato. Wax walba aa soo biso, hadday waalidkaaga ku habaareen, haddaa waalidkaaga xumaysay, halkee iftiin ka helaysaa? Halkeed nolol fiican ka helaysaa? Waayo waxaad inoo sheegtay inaad lacag haysato, shaqo haysato, asxaab badan aad laheed, laakiin ay ku naceen. Wiil walba aad la xiriirtana uu geeriyoonay weli adigoo la socota, adigana aan waxba ku gaaraynin. Runtii imtixaan ayaa ku haysto. Orodo waalidkaaga, ka ducayso hooyadaa oo maantay nool, u tago jilbaha qabso. Hooyadaa ka ducayso meel kale lagaama haysto, dhanka waalidkaaga ayaa laga haystaa. Go'aan waxaan gaaray inaan si degdeg ah ugu soo tago jalmarka, aan u imaado hooyaday si aan u baryo oo jilbahan u qabsado. Xaqiiqdii si degdeg ah ayaan ku soo baxay, weli wax walbo jalmarkiiga yaalay waan soo qaatay, waayo go'aankayga wuxuu ahaa inaanan dib dambe ugu noqonin. Ee hooyaday agteeda aan ku dhinto, waan soo baxay kismaayaan dib ugu soo noqdo. Hooyaday ayaan u yimid anigoona soo wicin. Runtii markii ay aragtay inay fiirisay, ayay hoos iga jeesatay. Waan u yimid, waxaan ku dhahay, hooyo, waan ogahay inaanan mudnayn, waayo maanta haddaan ahaan lahaa gabar wanaag iyo sharaf kaaga tagtay, ku ixtiraanta ku qadarisa baari ku ah, maanta albaabkaas haddaan ka soo galo waad ii istaagi lahayd, hooyo macaan. Laakiin ay aragto hoos aa fiirisay, hooyo waxaad adigu suubisay maaha, ee xumaan anigu aan geysta waay. Hooyo waxaan u imid runtii dhibaato adduunya iima yaro, murug adduunya iima yaro. Hooyo wax walba waan suubiyey, nolol walba waan arkay, laakiin ugu dambeyn waxaan ogaaday ducada waalidka in wax ka weyn ay dunida yaala ayna jirin. Hooyo mugdi saxariir ayaan ku noolaa, hooyo shaqo waan helay, hooyo dhaqaale waan helay, laakiin xaqiiq waxaa ah inaan ahaa qof mugdi ku nool, cabsi ku nool. Hooyo nalka haddii la daariyo, haddii la damiyo, hooyo isku mid ayuu ii ahaa. Hooyo culimaan u tagay, salaada tukay dhaheen, ilaahay ka baq, laakiin wax walbaan suubiyo, hooyo murug kaliya ay haysay. Mugdigii ayaan ku jiray. Ugu dambeyn arrintii markaa culimada u sheegay, waxay igu dhaheen waalidkaaga maehe meel kale laga haysta maaha, ee oradoo bax waalidkaaga ka ducayso, habaar waalidaa ku haysto. Hooyo macaan, xaqiiqdii waxaan ahay gabadhaada. Hooyo waxaa geeriyooday aabbo, aanan faraxsanayn, aanan i cafinin, caloosha wax igu haayo. Hooyo aabbe wuu i habaaray, habaarkiisana wuu iga soo baxay. Hooyo maxaan ubad dhalaaba, maxaan nolol suubsadaa? Waxaan ahaa qof mugdi iyo saxariir ku nool. Hooyo maantay adigaa ii nool. Hooyo waxaan go'aansaday noloshayda inta ka dhiman, hooyo agtaada inaan ku noolaado. Waxaan rabaa hooyo cafis. Hooyo waan ogahay in halka gabadhaa dhashay aan ahaa, sidaa iga rabtay aanan noqonin. Hooyo macaan, iga raali noqo. Hooyada iidoo ilmeynayso ayay waxay igu tiri, waxaan ahay hooyo wax dhashay, si walba gabadhayda aad ii xumayso, si walba aad ii murjiso. Xaqiiqdii hooyo, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa waddada wanaagsan ee xaqa ah inuu Ilaahay ku tuso. Hooyo macaan, qof qof bidaadana ma hanuunin karo, si walbaan kula hadlay hooyo, Ilaahay ayaa hanuunka haayo. Hooyo hadday sidaa u hadlaysay dhabkaa tahay, aniga waan ku cafiyey. Aabbahaa dembiyaa ka gashay, aabbahaa isagoo qalbigiisa ku wanaagsanayn oo ku habaaray ayuu geeriyooday. Hooyo macaan, aniga waan ku cafiyey, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa. Hooyo macaan, inuu waddada saxa ah ee wanaagsan Ilaahay kugu hanuuniyo. Hooyo waxaan ku dhahay inta noloshayda ka dhiman, waxaan rabaa inaana kaa agtagin. Waxaan rabaa hooyo macaan inaan ku noolaado hoostaada. Hooyo macaan, hooyo waxaan rabaa inaan agtaada ku noolaado. Xaqiiqdii waxaan go'aan ku gaaray inaan hooyadayda agteeda ku noolaado.
go'aankaas ayaan qaatay adduunyadeedoo dhan noloshaydoo dhan aan hooyaday sidaan ugu ducaysan lahay aan ka dhigto aabbahay isagoona ii ducaynin ayuu geeriyooday waxaan rabaa hooyaday inay ii ducayso waxaan la noolaa hooyaday 3 sano mar walbaan cafis weydiisanayay hadda waxaan ku noolahay jarmarka waxaan u yimid kelida ayaa i xanuuntay sidaasaan u soo baxay laakiin aniga go'aankayga wuxuu yahay inaan hooyaday la noolaado markaan dib ugu soo noqday jarmarka si aan kelidaani xanuunaysa xaaladeeda u ogaado kadibna aan dib u noqdo waxaa lay dhahay kelidaada way fadhiisatay oo hal keliya kuu shaqaynayso kelida kale eber waaye anigu wax u wadaa ma haysto maantay noloshaydoo dhan waxaan ku soo koobay inaan hooyaday xanaaneeyo inaan hooyaday hayo waxaan rabaa inaan baxo oo kismaayaan dib ugu noqdo gebi ahaanba ambaa saboorka jexjexo waxaan rabaa noloshayda inta ka dhiman inaan hooyaday la noolaado nolol kale ii rajo kale ma lihi xaqiiqdii hooyaday markaan u imid iyo cafisay ayaa la noolaaday kurbadii iyo culayskii wiiga degay laakiin waxaa hubaalah in aniga aan nolol suubsan waayo xiriir aanan suubsanaynin wiil walbo aan isku dayo xaqiiqdii wiiga ordaa iska badaa wiil xiriir ila yeesha hooyaday mar walba way ii ducaysaa laakiin xaqiiq waxaa ah in noloshayda aan ku soo koobay inaan hooyaday haysto walaalahay cafisaan weydiistay sababta aan qisadan maanta idinku soo gudbiyey waxay tahay anigu waxaan ahay gabar waalidkeeda ixtiraam weysay qadarin weysay si walba iyo xaalad walba ay joogaan habaar un ka aruursatay waxaan qisadan marka rabaa inay noqoto cashir gabar walba oo soomaaliyeed wiil walba oo soomaaliyeed oo u nool yahay waalidkiisa ay u nooshahay waalidka inaad ka faa'iidaysataan aad duco ka qaadataan xaqiiq waxaa ah qofka waalidkiisa habaar ka qaata inuunan harsanaynin uu mugdi ku jiraayo aniga ayaa waana idinku filan jarmarka markaan tagay shaqo walba waan helay lacag walba waan helay laakiin qof habaar qabo runtii ma harsanaayo wax walba u haystane waxba uma taraayaa silac iyo mugdi iyo nolol xun ayaa runti ku noolaanaya anigaana maqaati taa ka ah qofkaana waalidkiisa ka ducaysanin nolosha heerka ma gaaraayo nolosha farxad kuma noolaanaayo iftiinna kuma arkaayo markii dhalinyaro leeyahay runtii geed walbaa laga boodaa waalidka hadalkooda ayaa la yasaa lalama tashta waalidka go'aan ayaa layska qaataa xaqiiqdii middaas mid qurux badan ma aha anigaa shalay ku qaldamay idinka ha ku qaldamin runtii maantay gabdhihii aan shalay garanayay maantii qoysas ayay haystaan nolol wanaagsan oo farxad ayay ku nool yihiin aniga maantay farxad dhammaystiran ma haysto ubad ma dhalin mustaqbal wanaagsan maana suubsanin aabbahay isagoo runtii qalbigiisa aanay ii wanaagsanayn oo habaaraya ayuu dhintay walaalahay iima wanaagsana si walbaan cafis u weydiistay laakiin qalbigooda iima wanaagsana maantay anigu hal keli ayaan eber ka ahay hooyaday runtii murug badan ayaan ku beeray xanuuno badan ayaa laga helay anigaa waalidkayga murjiyey waxaan idinka codsanayaa inaa waalidkiina ilaalsataan anigaa noloshayda baaba'day waalidkiina ilaaliya oo duco ka qaata waalidkiina la tashta waxay raalli ka ahayn ka taga haddii aa rabto nolol qurux badan haddii aa rabto farxad runtii waalidkaaga ka ducayso waalidkaaga ka ducayso waalidkaaga wuxuu raalli ka yahay suub hubaal waxaa ah inaan kadeeday aabbahay ceeb aan u soo jiiday ee magaaladii sharafta uu ka lahaa heer inuu ooyo iyo ibaryo aabbahay uu gaaray siduu ii tumaayay inuu iga daalay runtii waxaan leeyahay qofkii ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsamo laakiin waxaa idiin sheegaa waalidkiina ilaaliya waalidkiina fiiriya waalidkiina hadalkooda maqla xaqiiqdii taas ayaa iga waana ah haddii kale tan aniga igu dhacday ayaa xaqiiqdii idinku dhacayso ku waana qaata aniga dhibka ii gaaray isku daya in waalidkiina aad gacmaha ka qabsataan ducadooda qaadataan warkooda maqashaan runtii waalidka qofkii waalidkiisa u nool yahay ayaa farxad ii horumar haysto ilaaliya waalidka ee dhowra waalidka anigaa waalidkayga xumeeyey ee maantii meel bannaan cidla ah joogo xaqiiq waxaa ah in aa waalidkiina ilaalisaan waxaan naftayda iyo naftiina kula dadaarmayaa inaa waalidka ilaalisaan waalidka hadalkooda maqashaan intaas
ayaan maareeytay qisada idin ku soo gudbiyay ina ku aan qaadataan gudka aniga ku dhacay idinka ayna ku dhicin dhalinnimo ay idin qaadin intaas ayaan idin ku talagalay anigana ii soo duceeya runtii waa qisaad u xanuun gabadha walaasheena sababta ay noogu soo gudbisay ugu weyn waxay tahay dhibka iida gaaray rafaadka iida ay soo martay ayay maantii u diidan tahay cid walba oo waalidkiisa u nooshahay in waddadaasi uu maro sida iida noqotayna uu noqdo runtii waxaan leeyahay waan ogahay maanta dunida inay saaran yihiin kuwo badan oo waalidkooda ay joogaan laakiin aan daryeelaynin waalidka aanan qadarinaynin waalidkooda runtii waalidka ha la qadariyo waalidka way ku soo koriyeen rafaad iyo dhibaato ayay kula soo mareen adiguna waxaa lagaa rabaa farxad iyo wanaag inaad siiso waxaa lagaa rabaa sharafkooda inaad ilaaliso waxaa lagaa rabaa wax walba oo dhibaya inaad ka fogaato waxaan leeyahay qof walba oo waalidkiisa u nool yahay waalidkaaga qalbigooda ilaali waalidkaaga runtii daryeel waalidkaaga ogow oo duco ka qaado kaaga habaarkooda aa qabto ma liibaanaysid mana guulaysanaysid xaqiiqdii meel walbaad u boodo guuldara un ugu dambeyn ku imaanayso haddii aad rabto nolol qurux badan oo farxad leh jacayl leh kalsooni leh darajo inaad gaarto waalidkaaga duco ka qaado waalidkaaga wax dhibaya ha suubinin waalidkaaga ha ka oysiinin waalidkaaga ha murjinin waad u jeedaan gabadha walaashay ah dhibaatada iyo rafaad ka heshay jarmarkay tagtay shaqay heshay asxaabay heshay wiil walba xiriir ay la soo biso oo caddaan ah oo afrikaan ah waa uu ka geeriyoodaa iyadoo la saaran gaariga uu leeshil galaan way soo taagan tahay iyada mucjiso ayaa la tusay mugdi ayay aragtay kurba ayay aragtay sidaasay tahay baasaboor iyo lacag intaba way haysataa markii adduunya waxba ma qabanayso waalidkaaga ka ducayso waalidkaaga intay nool yihiin ka ducayso waalidkaaga ka ducayso runtii qofkii waalidkiisa ka ducaysta ayaa iftiin in nolol helo waxaan rajaynayaa qisadaa inay noo noqon doonto mid aan ku waana qaadanno oo cashirno ah inta badan sababtaan qisooyinka idinku soo gudbiyay waxay tahay qiso walba qisada kale aan ka soo xulo qisooyin badan ayaa liila soo wadaagaa laakiin middaan isleeyahay xaqiiq waxaa ah in bulshada soomaaliyeed ay wax badan u tarayso wax ay ka faa'iidayaan ayaan mar walba soo gudbiyaa qiso walbaad aragtaan cashir ha idiin noqoto qiso walbaad aragtaan waayna kuwaana qaadataan qofkan way ku dhacday adigayo kugu dhici waayna cashir kuu noqotaa waxaa maanta aragto oo xumaana waayna ka fogaataa wixii wanaagsanna aad u soo dhowaataa waxaan rajaynayaa in waalidkaaga aad ilaaliso ee waalidkaaga xumaan aad u keenin ilaa inaad wanaagii farxad sii sameehay gabar walbo soomaaliyeed wiilo soomaaliyeed aan ilaalinno waalidiinta aan dhowrno waalidiinta markaan waalidkeena ilaalinno aan waalidkeena ka farxinno ayaa aniguna farxad anaguna farxad aan helaynaa waa rajaynayaa qisadan dad badan oo maanta waalidkoodaan ixtiraamin aan waalidkooda qadarinin ayn qisadaa markay arkaan ee waalidkooda intay nool yihiin ay ka faa'iidaysanayaan ay qadarin doonaan ay ixtiraami doonaan waxaan leeyahay gabadha walaasheena ah aabbaheeda oo qalbiga u wanaagsanayn oo runtii habaaray ayuu geeriyooday runtii waxaan leenahay abbane qabrigiisa allah u waasiciyo iidana dembigeeda allah dhaafo u duceeya gabadha walaasheena ah kelida ka fadhisane ilaahay waxaan ugu baryanaa ilaahay u awooday inay u caafimaado ilaahay waxaan ka baryaa tii ducada waalidkeeda qaadata inuu ilaahay ka dhigo maantii wanaagii ay ku socoto inuu ilaahay u ziyaadiyo waddada shalay ilaahay uu ku soo celinin idinkana u duceeya aan qisadan ku waana qaadanno qisadan aan ku waana qaadanno warcaasi waalidiinow qisadan ku waana qaado hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyey waxaan kaa codsanaya inaad sabskraib noo saarto dhiirigelinna u noo yahay laygaaga walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200 oo sabskraib waxaan rajaynayaa intaanay inka badan insha allah sheergareeya oo asxaabtiina u sheergareeya laagiinna waa noo dhiirigelin qaybta qoraallada ugu ducooya gabadha walaasheena ah qisadaani ha noqoto qiso aan ku waana qaadanno halkaa naga daawanayso waa hiigsi lambar 1 aniguna waa subar carab mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysto jacaylka ha guulaysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
kuwaad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noqdo una share gareey asxaabtaada hayloobin page-kana inaad follow noqdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu waa subar carab